بسم الله الرحمن الرحيم. قيتان حتى إن شاء الله رب هنسكو بلانسانين با إن install جينا مانجو دي بي أنكو حنا مركزي project يعني كمبيوتر كاي هادو كجرو مانجو دي بي فضلا كاي استعمال دون إن شاء الله هدي مركزن وسن كجرين با هنسمين دونا إن شاء الله وهاج هرو اسمه فيديوز كلا دوان أو قبل install جرينا كمبيوتر كاي install جري كشوف هدي لينكس وياهي أما ويندوز لا وياهي هراء يعني أستفيد. أوكي ترمينال كسوق يعني سهل هذا مركزي مونجو قلص إنتر على هاي هذا أنت كل صباحه شيل فرشن كأي هذا كل صباحه وكل صحيح هاي الكمبيوتر كهو شفته مونجو دي بي برد قرأ ذي وكل شوي ويادنا مركا وكل شقينا صوبته أهتا وحكينا سو environment variables كما جرى مركزي كما شفت haddii aad videoga qaabka installation soo daawatid dhammaan waxa arkaysaa qaabka environment xitaa lagu safgareeyo aad u xaqiijisid inuu ku saxan yahay kaleeta. Okay, aan ka sii gudubno inta markaa sameeyno waxaan soo bixinaa markaa terminalkeeni waxaa leenahay markaasi control J ayaa leenahay. Okay, safarka ayaa markaa noo ran garaysan qaybta ayaa ama kana iska stop garanaynaa control حاليا مركز C. اوكي صح حكينا حاليا مركز npm install حطها مركز C drive كان إنه اسكو حر مركز dp كان سهل أو استعمال كرنا منقوس أبو مجعبة npm install أي أصول جاي منقوس له enter له. أوكي أنت مركز أصعده installation كان حاصل أنت ماشى وكصعده حسمنا قيبتنا تجينا قيبتنا root كوسمينا مركز كوسمين عفنا عليه قيمته حتى سيوتيس كاتينا وكوسمين مكان فولدر فايل أو لو مجابه db يعني بحنا كده عليه مركزي .js. أوكي أنت مركز سميه سوق الحضانة هو مجابه environment variable أما env فايل إحنا عندكم سميه سينو عليه مركزي .env أي عليه هاي أوصل كابينا env كذا environment كسميه ويجي برك waxaa ku qoraa waxay wixii secret ah ka wuxuu ka caawinaa markii env-ga markii aad rabtid in online ka dhigtid harayna qoraalka .local. okay env.local ala maadaama localka aan ku shaqeynaa dartaan filekan wuxuu noo aadanaa localka hadhow markii oo github aan geynino git ignore uu ka tagaa marka filekan uu ka tagaa saaragtaaba kuwa kale waxa saaran waxyaaba qoran لكن كان مصارنا حسابته واحد تراك لو سميناه. اوكي وحاول هنا مركوات دي بي جينا يو ار اي سا هنا مكان انت كشفنا على مكاسي مانكو كتب على مكاسي يو ار اي هشينا مكاسي لينكي. اوكي لينكي وهنقضنا مانكو دي بي كتب هشينا مكاسي بورتيجينا انا نحن هوستيغا. اوكي كسر تبع ونود مي او اسكمن اسكرنا كنترول J علينا واسكنا فينا مركا. اوكي انت مركا سمينا حالا مركا سي مانجو دي بي كولوم كتبنا دبل سلاش كتب حاشيه بقلاتي تطبع دي 0 دي 1. اوكي نمبر كان ماشي كو قران اي هوستي واسكم دي لوكال هوستي واسغا ميد مركا بورتي استعمالنا حالنا اي 37 0 27 عفوا 27 0 اوكي والله 7 0 ayaa isticmaalna markaa kadib xalina markaas slash waa sheegna database ka anaga isticmaal doona magaciisa ayaan sheegaynaa inta xalina markaasi NEXT.js okay history waxaan u bixiyay markaas NEXT.js/history waa database ka anaga hadda isticmaalno aan isticmaali doono kadibna safe علينا. أنت مركز من هادو مركي أنا أكدك إنه أونلاين كدير أو ملك الإنجيل فايل كان مرة عدونا سو مرك قف موجا دونا مكتين database كان استعمالنا URL كله هوي هاي موجا كرو. أوكي أنت مركز هاي وحسبنا مركز import استعملنا مركز كواد وسو import كرينا مركزي مانجوس حاليا مركزي مانجوس. أوكي from كده بحشيها ماشي مركزي أنك صوحي ممكن. أوكي أنت مركز سمية
inta waxaa ku sheegnaa sidoo kaleta env-gani meeshaan ku sheegnaa waxaan ku sameynaa markaas waxaa dhahnay mongo URI. Okay, filekan datada ku qoran si aad ula soo baxdid dabcan waxaa leedahay markaas mongo waxaa leedahay markaasi equal waxaa leedahay markaas process.env dot markaa dhahdid kadib waxaa sheegaysaa magaciisa ayaa sheegaysaa oo ah mongo URI. Okay, marka env markaa fiirisid saa aragtaanba file waxaa u bixi magaca u bixiyay variableka waa mongo URI u bixiyay sidoo kaleeto waa markaasi URI. Okay, inta markaas samaysid marka hore waxaa xaqiijina horta laga yaabaa qofka markuu isticmaalayo filekan inuusan sameyn ama linkiga databaseka inuusan sameyn. mar walba waxaa xaqiijinaa linkiga databaseka qofka ma sameeyo horta env-ga ma geliyay. waxaa ku xaqiijin karaa waxaa leeyahay if ayaa leeyahay markaasi not mongo URI haddii qofka uusan ku cadeynin mongo URI hadduu markaas xaggaas uusan ku sheegin waxaa leenahay markaasi throw. Okay, throw waxaa leenahay markaasi new error waxaa sheegayna markaasna waxaa leenahay please define the mongo URI environment variable. Okay, inta ayaa saga qori karnaa marka wuxuu noo cadeynaa hadhow wuxuu noo sahlaa markaasi inaan ogaano si simple ah ku ogaano qofkan variablekan marka horeeta env-ga ma kusoo sheegay mise ma kusoo sheegin. haddii uu kusoo sheegay hore ayaa usii gudbaynaa databaseken gudaha usii galaynaa. haddii san markaas uu kusoo xirinba wuxuu arki doonaa errorkan uu arkaa si sahlan ayuu ku fahma markaasi. Okay, kaa waa sameynay. maxaa kaloo noo xiga markaasi waxaa noo xigo waxaa leenahay markaasi wax kaloo sameyn lagu magacaabo catchkan waxaa leenahay markaasi catchkan wuxuu la mid yahay asiga aan leenahay markaasi global.mongoose. Okay, global iska saarno. Okay, global mongoose iska saarno qoraalka. Okay, sigana qaabka ay qornay markaas waxaa leenahay markaasi kadib catchkan wax weeye anaga waxaa u talagalnay tusaale ahaan mar walbo request aan sameyno database waxaan ka codsanayno waxaan marka kuwa database in anaga ku xirmano kadibna database aan tagno datada kala soo baxno. haddii database-ka hore aad ugu xirneed oo mar labaad request aad sameynaysid mar labaad database-ki isku xiritaankiisa haddana aad sameysid cilad ayaa soo laabanayso. marka waxaa rabnaa haddii isku xirka hore u dhacay oo noo diyaarsan yahay waxaa ku shubi doonaa markaasi variablekan ku shubaynaa oo uma baahna marka labaad inaan haddana wacno oo noo diyaarsan yahay. marka hal mar oo keliya ayaa wacaynaa kadibna inta ayaa ku shubaynaa. haddii san markaas uu ku jirin markaas ayaa waxaa sameyn karnaa call sameyn karnaa. waxaa leenahay markaas u xaqiijino if not cache ayaa leenahay markaasi haddii san oo cache garaysnayn ku sameynayna markaasi haddii san cacheysnayn kadib waxaa leenahay markaasi okay global.mongoose isna la mid yahay sheegaynaa markaasi object waxaa leenahay connect ayaan kasoo qaadanaynaa connecting ha ahaado null. Okay, promise-na ha ahaado asigana okay. haddii san cacheysnayn markaasi waxaa ka dhiganaa markaasi qaabkaas ayaa ka dhiganaa. Okay, meeshaan tida aan iska tiro spellingka iga qaldan yahay. hadduu cacheysnayn markaasi qaabkaas ayaa ka dhiganaa. Okay, haddii markaasi oo ansaxno oo cacheka markaas uu jiro waa laga soo gudbaa linka. laakiin hadduu cacheysnayn kan ayaa la ran garaynaa markaasi. waxaa u baahanaa markaas asina u baahanahay functionkan waxaa leeyahay markaas waxaa u bixinaa db. Okay, db-gan markaasi functionkan db-ga ah waxaan marka hore xaqiijinaa sidoo kale haddana cachekan xaqiijinaa. Okay, if cache that connect
oo kan ayaa xaqiijinaa markaas cache.connect-gan haddii markaasi uu null yahay haddii null uusan ahayn markaasi waxaa leenahay markaasi cache.connect aan leenahay sidoo kale waxaa xaqiijinayna markaasi haddii promise aan la sameynin markaasi if not cache.promise haddii aan la sameynin iyadana isigana waxaan leenahay okay cache meeshaan fiiri kan ritaankeena waaye waxaa isticmaali kartaa qaabkan waa dhigi kartaa kadib haddan return waa dhigi kartaa qaabkaas waa u isticmaali kartaa laakiin xooga waxaa ka gaaban qaabkan haddaan adeegsanin anaga enter kadib hal taab dheh kadibna iska qor return ayuu taagan yahay okay cache.promise isigana waxaa leenahay markaasi wuxuu la mid yahay mongoose.connect ka connect kadib URL-ka meeshaan ku cadeynaynaa URL-kan waxaa noo ahaa env-gan waxaa noo ahay kan kadib inta ku leenahay markaasi mongo URI ayaa sheeganaa kadibna maadaama promise uu yahay waxaa leenahay markaas .then kadibna waxaa sheeganaa markaasi mongoose leenahay wuxuu soo celinaa markaasi isla mongoose-kii markaasi uu soo celinaa ugu dambeyn waxaa leenahay markaasi cache.connect haddaan ku xireynaa await cache gareynaa markaasi tiidaan ma aqaan sababta ugu daraan await cache.promise leenahay markaasi ugu dambeyn waxaa sameynaa return kusmeynayna markaasi cache.connect inta ayaa sameynaa ugu dambeyn waxaa u baahanahay markaasi export default db kan ayaa export ku sameynaynaa save keliya inta hadda anaga aan sameyn intaa meesha ka muuqdo waxay noo sahlaysaa database-ka inaan ku xirmano halkan file hal mar ayaa sameynaysaa project iyo hal mar ayaa ku qoraysaa wixii ka dambeeyo kana isticmaalina waxaan soo import gareeyay markaasi mongoose-kii waxaan soo sheegay markaasi env-ga ayaa xaqiijiyay haddii qofka uu soo sheegay iyo haddii kaleta sidoo kale cache-ka ayaan soo cadeeyay markaasi waxaa leh cache-ka haddiisan la cache gareynin wax object-an ama kan soo return gareey kadib functionkaana cadeynay markaasi ugu dambeyna markaasi export aan ku sameynay hadda intaa waa noo sameysan yahay marka qaybtan inta ay ku joojinaa qaybtan database-ka oo qaabka lasoo xirayo qaabka database isku xirto intaas kaliya sameynaysaa insha Allah qaybtan xigta marka waxaan sameynaynaa markaasi inaan modules-kii wixii la xiriira markaa aan sameyno